السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذه السلام أسحبت لما أنت نسوي ذلنتي وأولا الكينا أسد حاجي يهمان وصاب مان هايدي مان أري ستيل سنجل كسو دوان بوخال عسب انت هذا بوخال كان كسو دوان بليس دا شرالك عسب تاي سبسكرايب لو صار أدي أدو ما سنتاي بوخال كان ما تحوك ساب سنجل هاي وحان جوغا غوب لوغو إيبيو ألابتا قريها haddii ahaleed ma kicikada hadii ahaleed xolka hadii ahaleed fadhiga hadii ahaleed balkoonka marka insha Allah waxaan u imaaday in aan gato sariirta jiifka waan idin tusi doonaa sariirta aan gad rabo ama sariirta aan markaas rabo waxay ku soo horjeedaa inta abdullaanta badran askel trade square kel trade square waxir kel trade square markii soo dhaafay waaye kulay boorka meesha waa inta saa waxa la dhahaa world luxury furniture waxa yaalo ilaa iyo door design oo kala duwan marka dooqaale ka adeegnay waxa la yaabaa in qof tani dooqiisa ay noqoto sidoo kale taas in qof dooqiisa ay noqoto sidoo kale tan in qof dooqiisa noqoto iyo gaduudaas marka qofbo iyo dooxis waay marka aniga dooxiga waa idin tusay taasa dooxiga waxaan u imaaday kaliya inaan iibsado sariirtan halkan waa fadhiga soo jeeda fadhi leather ee waay oo aad u qurux badan kulli waa kan macallimiiskiisa design saarta ka digna sidoo kale hagan fadhi kale oo indheega qabta yeelan indheega qabteen kan masha Allah is so beautiful asigana waa set kisa sidoo kale abay abay kana way gambana asigana kana ma sha Allah aad iyo aad u qurux badan yahay halkan waa goobtii xadada reer Malaysia halkan jaanisay idin tahay soo jeedaan alaab qurux badan aad taalo de wani dhaleeceena de hal meel aad garneysan ma fahanteen hal meel aad garneysan soo jeeda alaab qurux badan waaye kulli imraaydaas wax waaye markii guriga la soo galaayo imraayda la dhigto waaye sidoo kale halkan miis xad kale yaalo kuwan kulli lablabay la egiin labadaas ah xoga ugu shidan meeshaan aad joogo waa meel shidan kasoo gaara insha Allah dresskeedna hoos ayuu ku xor doonaa sidoo kale kanne waa miis asagana aad u qurux badan kanne oo meesha lagu diyaariyay si hadhow aad yaani gurigaaga aad u quruxsato kulli gabdhaha ma idin sheegayde shaqadan gabdhaha ku shaqla marka kulli halkaan anigana inaan alaabta iibsada kaliya ma u imaanay inaan idin xayisiin waan u imaaday kanne sidoo kale asigana wuxuu ka mid yahay miisas khal laakiin kan ani ma qaadan lahayn waxa la yaabaa in aad isweydiisid asad meeshaan qandaraas muu ku qaatay maxayisiinu yaa magadu yaa si camal inaa isnaada la yaabaa may qandaraas ku ma qaadanin mana isna qaano heshiisna mana dhexmarin
kaliya waxaan u imaaday in aan wax ka iibsado markaan arkay alaabta taalna aad iyo aad ay soo jiidatay waa alaab aad iyo aad u qurux badan sababtoo ah waxaan arkaa soomaalida halkan ku nool ama soomaalida dalkan ku nool malaysia in ay isku mid ay yihiin alaabta guryaha taalo macnaha waxaan booqday dhowr guri ee soomaali ay leedahay halkan ku yaala markaan tagina kulli same way macnaha fadhigii heblaay aa kusoo aragtay lee halkan yaal fadhigii heblu aa kusoo aragtay lee halkan yaal macnaha all same design way sababta waxaa keenayso hal meel ay ka adeegtaan macnaha hal mall ay ka adeegtaan hal mall la yaqaanaan sababtaas aan idin xayeysiinayaa sababtaas ayaan dukaanka magaciisa aan idin tusay mafahanteen macnaha waxaan hadda aan ula jeedo ma ahan inaan dukaankan xayeysiinaa iga ma ahan keliya waxaan u faa'iideynayaa soomaalida ku nool dalkan malaysia kuwaas oo hal qaab leh isticmaal guryahoo dhan hal fadhiyaalo sidoo kale waxaa ku arkaysaa miis qado oo seem ah sidoo kale waxaa ku arkaysaa daah seem ah kulli waxaa u malaysaa in aan yacni mataano aan nahay mataano yee haddaa joodarigan heblaay aad ku soo aragto guri kal tag heblaay joodarigeed waa yaalaa laakiin heblaay joodarigeed maxay tus ani haddaan insha allah waxaan idin tusi doonaa miisaska qado ee halka moolka magaciis waa kan dhanka descriptionka ayaan soo gelin doonaa adresskiisa wuxuu u dhow yahay KL Trades Square kasoo horjeedka Petronas Petronaskan ayuu kasoo horjeedaa marka kusoo dhawaaw okay sariirtii waa diyaar waa la ii xirxiray waatan booskan ay taali hadda waa laga qaadi doonaa insha allah kadibna xaafadda la warari doonaa iyo joodarigan insha allah joodarigan isigana wuxuu u fiican yahay dhabarka yacnii kuma daalaysid jiifka sidoo kale isagana joodarigan ayuu wataa 15 years warranty macnaha hadduu isbedelo oo ama dhexda ka duso ama gees u ka duso ama wax yacni oo aadan ku baran haddaad ku aragto walagaa bedelaa waa celinaysaa 15 years warranty waay maasha allah 15 years malaysiyaana waa nin yarab danta halkan aa u maanay waan dhamaysanay marka insha allah waa sii bixina hadda xaafadeen aadina saadisha ay dukaan magaciisa wol wy lakshidan lahaa marka insha allah gudi u dhow yahay kn drad squa insha allah tacaala haddana waa sii bixina xaafadaxaristu waa dhalad rabbi kugu dhexaasi qofka aad mar dhugataa qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo xaristu waa dalad rabbi kugu dhexaasi qofka aad mar dhugataa qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo